magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubada Hoose waxaa kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo odayaasha soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo haya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa gelinkii dambe maanta kulan ku yeeshay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa soo xulaya xildhibaanada cusub oo uu yeeshay maamulkaas. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta guddiga kadib markii odayaasha dhaqanka loo yeeray, waxaana ay uga hadleen kulankooda soo xulista xildhibaanada cusub inay ka wada tashadaan siday u socdaan xilli qaabka loo xulayo. Cabashada qaarkood ay ka muujiyeen musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah waxgaradka maamulkaas. Afhayeenka salaadiidda Jubbaland Hayrey iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulankaas kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in guddiga doorashada ay isweydiiyeen su-aalo dhowr ah oo ku saabsan sida loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee Jubbaland, isla markaana haatan xulistaas ay si wanaagsan u socoto. Waxayna tuseen dokumentigii, waxayna tuseen wax cad oo baraati ka ah sida ay wax u xulahayaan. Dadka waxay weydiinhayaan su-aalahaasoo ka koobnaa ilaa 23 su-aalood ayay noo bandhigeen. Waan aragnay, waan fiirinay. Hortaanada waxay dadka kaga qaadeen imtixaanka. Xildhibaanadii baarlamaanka ku tartamayay ayaa halka imtixaan lagaga qaaday. Goobjoog baan ahayn. Waxaan isleenahay siday wax u wadaan ama geedi socodka baarlamaanka, waxay Jubbaland caado u leedahay inay marka hore ay xulaan dad ay ku kal. Waxaanu nahay odayaalka dhaqanka ee reer Jubbaland. Waxaan ogola yeeray doorashada Jubbaland ee hoolka guddiga doorashada Jubbaland. Waxaan ogola yeeray inaan ka qayb galno dadka doorashada siday arrimaha u dhacayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay wax u wadaan guddiga doorashada. Waa wax lagu kalsoonaado wey. Marka laga soo tago kulamada aan kala duwan iyo shaqooyinkooda ay wataan xubnaha guddiga doorashada iyo odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland, ayaa haddana qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaas iyo qaar ka mid ah odayaasha beelaha ee deegaanada Jubbaland ku nool waxa ay cabasho ballaaran ka muujinaya qaabka markaas loo wado soo xulista xildhibaanada cusub, iyo dhaliilo kala duwan u jeedinaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ee waqtigiisa uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaam Maxamedoobe iyagoo ku eedeynaya inuu sameystay guddi u gaar ah kuwaas oo u soo xulayo xildhibaanka xildhibaanadii dooran lahaa, sida qaarkood ay hadalka u dhigeen. Heeshee cabashadaas aan dheg jalaq loo siin. Warar dheeraad ah waxay ka soo baxayaan ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso oo gacanta ku dhigay askari dil u geystay nin u dhashay waddanka Kenya oo ku sugnaa magaalada Boosaaso. Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay ku waramayaan in ciidamada Puntland ay gacanta ku soo dhigeen nin askari ah oo dil u geystay nin kale u dhashay waddanka Kenya. Ninka la dilaya waxaa la sheegay in uu ka shaqeynayay shirkad kalluumeysi, isla markaana dilkiisa uu ka dambeeyey askari ka mid ahaa ilaalada oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Waxa uu ka mid ahaa ilaalada ninkaasi. Duqa degmada Boosaaso Cabdisanaan Bashiir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dilka ninka u dhashay waddanka Kenya, isaga oo sheegay in dilka kadib uu askariga goobta isku dayeen oo ka baxsado, laakiin hay-adaha amniga ee maamulka Puntland ayay gacanta ku soo dhigeen. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dad shacab ah oo maanta lagu dilay degmada Ceel Afween ee gobolka Sanaag, iyada oo maamulka Somaliland ay arrintaasi ka hadleen. Wiiraan saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, dad kale oo tiradooda ilaa hadda aan la cayimin ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiya beeleed ay rasaas ku fureen dadkaas oo ku sugnaa kaalin shidaal oo ku yaal degmada Ceel Afween ee gobolka Sanaag. Dhowaan waxaa heshiis afka ah kala seexday waxgarad maleeshiyaadkooda,
وبيلا من ليشيات كودا يكودا قالمين دقمدا عيلة فوين الجبل كسناج يدو أو للسوق يي معلم الله بلامي إن ملليشيات كلا كلا قادو أيا دين عكمي دا ملليشيات كيدا قالمي أو مقالا دا سوق لي وحي رساس خفورين داد ري دا هو للشيقي يني كسو جيدين دين عكري كواسو كسوغنا كالين شدال وكيال دقمدا عيلة فوين الجبل كسناج بوليس كسوماري لان أيا للشيقي إن أي أرنتاز لور قفود وسوق قبتين يدو سيدو كري حيصد كدالة تي دلكا دادكا سي يداو عا دادكا كلي أي كتاقن تاي دقمدا عيلة فوين الجبل كسناج مركا واحد انتي لو قدوا لو صدحين صدح دول اللي لو قدوا كشان تسافي في إلا فقفنا وداو عنوس داو هو أفضل لما لو عاد عنوس لو قدوا عاد عنوس أقوى بكل عيد من مكة صدح قرين حبتي مولي تشيرتين وكل قضية دوارك الصوق هذا ما تبقل بكونا حكومة الصومالي الآن أيها شاكتين آدو قحن ساي وحي كدع عيلة فوين إيادو وحقرات كاوليا يكوهو لينهين لما إنتا عرادي أدحي ساي بيلاها كودك على ميدك مدع سي وحنا سعونا إياد دا اللو أي هرموت كيهين وحقرات كا تاس أو لغو دونا يو إن لغو سوقب سو ملي شادي ديل كوغي ستيدات كرهيت كا إيا اندقال كا كجرين سي لو دم يو دقال كا إيا عرادة أي إنتا بدن دقال لمان من ليشيات كاسي كاسو كسول الله بتي دقمدا سي وزارة أمنية مملكة قل مدوغنا وحي أمرو كسورو كتي شعب كاكون نول قبل كامدوغ عبدو غادر يخارتا يا مركة الوركاني نوفا فاهيني وركا صباحي وزارة أمنية دولت قبلات كها قل مدوغ أيا وحا أمر قوضل دول ديجي داد كاكون نول مقالة دقال كايو كاسو لحريرا لنا أمنية أمر كان إيا سيقارا هاوحا لوفري دادكا كونو لكو فورتا مغالا دقال كعيو وحالا لغو أمري إني إس ديوان قليان دادكا كو هابكو لحسيستا قودها مغالا دا سلمر كانا عان كاتر سنين إيدا مدى الدولاد دا إيا كوا مامولك قلمدو سوو كاليه شركدها غار كاللولي هاي سيدا هي أدها شركدها هوتيل لدا qaybto da sukuudo local ka ama ilaalada gaarka ah ayaa la amray inay isdiiwaan geliyaan sidoo kale to waxaa la amray in isdiiwaan geliyaan dadka aan garaneynin ee ka imaanaya deegaanada kale si loo sugo amaankooda loorana soo dhaqaaqada iyaguna ay ka wadaan deegaanada ama guud ahaan magaalada Galkacyo koofurteeda oo ay gacanta ku hayaan maamulka galmudug sidoo kale waxaa la sheegay amarkan in cid alaala cidii ka qaadan weysa amarka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka galmudug diyaar loo yahay in talaabo sharci waafaqsan laga qaado amarkan ayaa waxa loo ogeysiiyay gudoomiyaha gobolka mudug taliyaha qaybta guud ee gobolka mudug duqa caasimada ee gobolka mudug iyo digniin iyo wada shaqeyn markaasi ku socota dhanka amniga ah maalmihii la soo dhaafay ayaa saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga ee maamulka galmudug waxa ay socdaal ku joogeen gobolka mudug kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadanayay maamulka gobolka degmada iyo saraakiisha booliska si loo xaqiijiyo amaanka iyo xasilloonida guud ee gobolka mudug taasoo keentay in maanta la soo saaro amarka ku socda bulshada qaybaha kala duwan ee ku sugan guud ahaan gobolka mudug gaar ahaan koonfurta magaalada Galkacyo oo ay gacanta ku hayaan maamulka galmudug waxa keenay dirir qorsheysan oo gobol ku soo siiyay si caasimada Galkacyo kale dirirkaas qorsheysan dabagaladoodii dadka hubiska wataan si beelaysan loo wato si dal kuuran aanu hubkaygan waxa ku difaaca nafta iyo maalka qof ku leeyahay si aad bixid qof walba laga diiwaan geliyo waxaan damaanada uga diiwaan geli doonaa sidii iskota gaabirka dacay iyadoo diiwaan gashayna hubka gobol ku sii haysatana waxaan qabsan doonaa shaqooyinkii laga fuli jiray gobolkaana argixisan ayagu ay fuliyeen dadka ee loo fasaxi karo shuruudaha laga rabo inay buuxiyaan waa maxay walaal horta anagu cidow cid hub aan hadda gaar ugu fasaxayna ma jirto laakiin waxa weeye ciidamada qalabka sida marka laga reebo kuwa heer gobol iyo heer maamul iyo heer federaal marka laga reebo cid damaanad buuxda ayaan ku diiwaan geli doonaa damaanadaasna ba waxa weeye kaleekada arrimaha amniga hadda saan faahfaahin jira waxba ku fal amarka Galkacyo kali uu quseeyaa amarka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug ayuu ka soo baxay qaabkan xaafiskeeda oo ah xaafiska agaasimaha gobolka galmudug wasaaradda amniga ha laakiin magaalada kali aad amarkaas ku soo rogtay mise guud ahaan gobolka guud ahaan gobolka waa Galkacyo dabcan laba meel laba maamul ka jira soo u saameyn kara dabcan labada dhinac ma quseeyaa mise qaybtan galmudug maamusha
وحوها أما عدك سودا بي وركوريه الناح عبد القادر محمد نور رح هل دي اسمها قبل كمدوك وزارة أمنيقة وورقات داس أمور اكتداس سو ساري مانت هاول قل أي سمينا يان عيدا كدولة دا سوماليا كنوودان قبل كشب الله وسا يا ورر سو بحايا وحا أي شيقيا إن دول أي مامولا يان ورر كال شباب ين عيدا كايقا عانسا كوديقين محمد عبد الرحمن يا وركان سيفا فاهنا يو وركا لغا هيليو قبلكا شابه لده سي ايا وحا اي شيغيان ان اي دمدا دولاد سوماليا اي هول قل اي ولي اي كاودان ديگان دولادكا كا اه دقمدا او ديگلي اي قبلكا شابه لده سي او دوان اي دمدا دولاد اي لوريغين سراكيش اي دمدا اي هول قل كا هو قامين اي سا ايا وحا اي شيغيان ان ديگان كا شام او دعا قلبيات كا انتا او دحاي سا هي بري ري او ديگلي هول قل اي كاودان اسلامركا سينا اي كلوريغين ديگان هورلي taliyaha ciidamada dhulka general odawa yusuf raga ayaa sheegay in howlgalkaasi looga gol leeyahay sidii al shabaab looga saari lahaa deegaanada ay wali ay kaga sugan yihiin gobolkaasi shabeelada hoose gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose aadan ibraahim cali naja ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in aysan marnaba ciidamada dawladdu aysan joojin doonin howlgalada ilaa iyo inta dhammaan gobolka shabeelada hoose ay ka saarayaan ururka al shabaab